muqdisho magaalo lagu ammaanayo waayo geedaha oo magaalo ku faanta geedaha hatusaalka shaya muqdisho aad ugu yaro waxaa ka mid ah geedaha ujeedadood dhinac walba geedaha ku yaalo dhoorkii sikinba markaa socda geedaha ku yaalo ujeedadood adina maba dareemeysa hal mar ma dareemeysa maxay ahayd kuleel ma dareemeysa haddii jirta xitaa geedahan ay leeyahay hoos socotaa ma ogtahay marka muqdisho waxaa keliya ee ay ka wada siman yihiin waa geedaha geedaha kama kaftanto mujadido waxaan geedaha iskama soo bixinan dadka iyaga ku abuuro mujadido dadka iyaga ku abuuro wax iska soo baxa maaha mujadido cid walba saddex geed hadda ciddaan fiir saddex geed ay leedahay ciddaan kuwa mujadido laba saddex waa ciddaan keliya geedaha cidda salaad bay leedahay ciddaan laba xaba ayagana leeda mujadido halkaas mid a ku yaalo muqdisho marka abaal aada looga jecel yahay dhirta aan leeyahay halkaas ka sii wada wallaahi haddii kuleel jirto xitaa mala dareemayo haddii geedahan dadkan ay sii abuurtaan kuleelka siisu dadka inay dareema waxaa keenaya dadku geeda la-aanta ujeedo ciddaan geedaha u baxaayagana ujeedo cid war cid walba geedaha u baxaa jeegadaa wareegsan geedaa ka baxaaya kuwaa geed waa waxaasaas usii jeediin madaxyadaas geedaha usii jeediin waa wada geedo